السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، سليبانو ينادرو أرنتا تيران يداله أن لفيلين كرد عضي مقالة بو هوله قبل كعين يان رانتي دتك فجعسا كوذا النقطي للاوذا مروغلي مروغي زيني حي يان ربا إن شاء الله تعالى إن آن باقا آن أجيديو دين عيبادان تابان ايه مركو هوره بحاول لين حي إنا لله وإنا لراجعون انتي دمتي إلهي حاولنا حريستو waa tacsiyadeynaynaa guud ahaan gobolka iyo buu hoodlaba. Si gaarana waxaan uga tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen. Ilaahay samiriyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay dukure inta dhaawacahna ilaahay ha u booga dhayo oo caafimaad sariixa ha ka siiyo insha allahu tacaala. Ilaahay saasaan ka baryayna baaqa aan u dirayo walaalaha wiilashoodu isku dhinteenna waxa weeye xaajadu maanta meesha ay marayso beleda waxaa la yidhi hadba meeshay maraysaa ugu wacan in lagu qabto waxay uga sii dartaa wixii ku kordhaaba waa dhibaato ma halka ay marayso ha lagu xakameeyo labada lugood iyo labada gacmood baxa la isugu geeyo ilaahay aduu ku roon yahay ha la kala xakameeyo wiilasha caqli la-aanta iyo shaydaanku isu geeyey saasaan ilaahay aduu ku roon yahay aan ugu diraynaa bilaa shuruuda degdega aan waxba lala sugin waliba waxaan ugu baaqayaa walaalaha wiilashoodu isku dhinteen inay xaajadooda iyagu marka hore isku dayaan inay dhammaystaano sida ugu degdeg badan u dhammaystaano tolweynaha iyo dadkuna dusha ay ka joogaan lala eego laakiinse xaajadooda marka hore waa ay ku filan yihiin waa ka badan yihiin waxa isku dhacay waa wiilal aan talo iyo ilaahay aduu ku roon yahay cid la ogeyd midnaba ayan jirin xaajada walaalahaasi in ay iyagu wiilashooda wixii dhex maray iyo dhibkii ka yimid inay si degdeg ah ay u gacan geliyaan una dhammeeyaan tolka kale iyo inta la murugaysan iyo inta dhibkaa dhacay uu dhibayana war farxad leh oo degdeg ay soo gaarsiiyaan tolweynuhuna uu dusha ka joogo lala eego lala ilaaliyo loo daayo insha allahu tacaala waxay ugu baahan yihiin iyo inta ay leeyihiin hana lagu kabana in lagu kabo cidda fidnooyinkan oo kale iyo dhibkan oo kale ka faa'iidaysata maamulada darisyada waxaanu leenahay ilaahay uga baqa ilaahay dadkaa dhibaatadu dhex martay wiilashoodu isku dhinteen tiiraanyaysan tacsiyaysan xaajadooda yaan la fogeyn ilaahay uga baqaanu leenahay ilaahay baanu idinka magangelinaynaa in hawsha aan la idinka sii fogeyn oo la idinka fidnayn insha allahu tacaala ilaahayna waxaan ka baryayaa dhibkaa dhacay inaan waxba ku darsoomin in halkaa ay ku qabowdo in walaaltinimadiinnii ayan xumayn wiilashaa isku dhacay ilaahay saasaan uga baryayaa tolweynaha iyo gobol guud ahaan gobolkaba wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.